kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdixasaar guuleed in daawadayaal in barnaamijku waa ku duwan yahay qaabkii hore uga barateen waxaan ku eegi doonaa warbixinada saameynta yeeshay ee laga diyaariyey dadka isla markaana ay ka soo jawaabeen maanta waxaa ila jooga wariyaheenna maxamuud cabdinaasir soo feysane oo ka mid a wariyaasha warbaahinta shabeelle isla markaana warbixino badan diyaariyey kuwaasi oo dadka falcelin ama jawaab ay ka bixiyeen marka ugu horeysa in kusoo dhawo barnaamijka diiradda shabeelle waa mahadsantahay cabdicasiis aad baan ugu dhowahay inaan barnaamijka adaadihinaysid ka qayb galana maanta waxay ii tahay farxad aad baa umahadsantahay waan gartay soo feysane inta badan in t v-ga shabeelle waa ka duwan yahay warbaahinada kale afka soomaaliya ku hadla halku dhiga tv-gana waa in wax ka bedelo jihaadii warbaahinta inta badanna tv-ga waxaa looga bartay in warbixino uu ka diyaariyo arrimaha bulshada ah kuwaasi oo qaarkood inta badan laga soo jawaabay maantana barnaamijkeen diiradda shabeelle waxaan ku egeynaa qaar ka mid a warbixinadii tv-ga shabeelle baahiyey kuwaasi oo dadka ay kasoo jawaabeen gaar ahaan kuwa adaa diyaarisay marka warbixintii kugu horeysay ma xasuustaa oo aan ta diyaarisay aad dadka la wadaagtay bulshada isla markaana dadka ay kasoo jawaabeen oo falcelin fiican ka timid dadkiina wax loogu qabtay waa mahadsan tahay cabdicasiisow horta t v-gan waxa uu hawada soo galay horaanta bishii lixaad sanadkan 2019 ee gabagabada ah waxaana t v-gu siyaasadiisu ay ku bilaabatay inta badan in diiradda la saaro warbixinada iyo barnaamijyada taaban ee dadka noloshooda sida aad sheegtayna qorshahaasi waxa uu ahaa qorsho t v-gan cusub lagu aasaasay oo ah in wax un looga duwanaado jihadii warbaahineed ee horay dalkan uga jirtay gaar ahaan t v-yada oo kale runtii waxaad moodaa in yacni qorshahaasi uu noqday mid miro dhalay warbaahintana ay muddadaas kooban hadda ay jirto ay caan ku noqotay oo dadku ay aada ula socdeen barnaamijyadeeda iyo wararkeeda gaar ahaan warbixinadii aan anigu diyaariyey muddadaas waxay u badnaayeen kuwo yacni ku saabsan nolosha dadka tabaalaysan ama dadka masaakiinta ah ee codkooda meel dheer aan gaarin waxaa ugu horreysay warbixin 7-da bishii 6-aad aan ka diyaariyey xilli roobaad xilligaas oo lagu jiray caruur soomaaliyeed oo derbi seexad ah ama derbi jiif ah oo ku nool halka loo yaqaano ceelgaabta oo xamroweyne ka tirsan waddadaasna hoy muddo ay u ahayd marka ujeedka warbixinta waxa uu ahaa yaa daryeelayay derbi jiifka roobab baa socday roobabkaas iyo dhaxantaas jirtay caruurtaas ma aysan haysan meel ay ka galaan oo dugaal ah ma aysan haysan cunto ay curaan ma aysan haysan dhar ay xirtaan roobabku marka ay da-aan waxaa caadiyan ah in goobaha biyo fariisadka ah ee qashinada iyo cudurro ay ka dhashaan haddii cudurro ay yimaadaanna xanuunadaasi badanaa waxay noqonayaan kuwa ay u dhintaanoo dabiib iyo daawo iyo cid si gaara iskugu xilqaamaysa marka arrimahaas annagoo ka duulaynaa warbixintan aan ka diyaarinay warbixintaasi waxay noqotay runtii warbixin saameyn aada yeelatay kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen laba wiil oo aada u yaryar oo runtii caagaga koollada ama xabagta ay ku jirta afka ku haystay dadkuna ay aada uga dhiidhiyeen baraha bulshadana hadalhayn saameyn badan yeelatay oo hadalhayn yacni abuurtay caruurtaasi oo ay ka mid ahayd cunug yar oo magaciisii garan waayey oo yidhi magacayga waa soo xasuusanaya marka taas waxay keentay in dadka xuquuq insaanka iyo runtii dowladda hay-adaheeda kala duwan ee caruurta xanaanada qaabilsan ay ku riixdo in caruurtaasi meesha laga kaxeeyo
وحنا اللي جي سدا عن مقالني قاب عروتها لوجو دريال أو كلج أه صف يعني وحتى وربحنا كلا وريال كلا وربحين تشابه لكثير صن إدياريين أو حكى صدق مقطعي عروتي لحي تدوبه دي مش لحد كلهم نوجي دريال هاي دريال هاي صف يعني صف يعني كجرا حرونتها حنا ذا عروتها عقنت عروتها دورت اللي عنك كويس مركا وربحين تاسا وجوه الرئيسي أنا جم محمود هان وحي تاس يقولي رجليسي إن أرين تناي تاي أرين أدو ناكسن أو دت كان أيو بهينهين أو كلية إن دت كلا تصه أو وحلاقة قبل لها هدي أي جرتو عد إسكو حريسة دت كا سوماليات أو حريستا دولة يدت كان تواليسن عد عسنا أنا وأنا هاي أو بوس كاس أنا وأنه بنايا أو بهين تاع مركا حل جاسوي كدم بيه وحن كلي رضي إن عن راديو أو أن الرادين يعني وركن ديل نيوز كله يقان مرورك ما لله عادي جاء إن أنا كم مشغول إن محيس ندتك أوجين ياوي قفك دول منها شكوين كله أو ساس كوسابسن وحاجة تينن رنتي مسكين أو ويل أو كسمنا زوجي كدبك أو لقوم جعاب ويلوال أو مالن أنا وربحين دوبي مال عن كل كلني نكاسو في مال كبر وحبا أنصارني لكن هم يجي سوء أها إنه مارك تي بلن قادي اللو سمي وربي إنه كو عمرتو أما وحلو قد ديغو تاسنا يسوح تقالي ويدي بلب كاس ينا أنسو قد بنا عودتك إيكا في العلينو تكال نوفوري تاسا كو حكتي ماكا نولوشي سي واي كبدشي عودي ويلوا مهدون اي كبدشيها وحا اوكي من مركا ورا قبل كجدو وعرورتي سهل كاس اي كنو ليهين وحنا أها إن مدة أن كل شقي السنة حرفة الدراول نمدا إن ليه أو جاباب سن قضي أما صادع في أيام صابتين وشقوين كاس وقمن وايد دراول نمدا مجال وصقر مركا وحي كلفت إن عن جد بنتي أيدتك كسوف العليان والدكان يلا فرو وحاكو حكتي شن طبعا كبشي سجالات جبر إفرح إلياس لقمة عابو تمن جرأة أو أجون oo maalin kasta iyadoo cagacad xarunta baarlamaanka jirgaan bi ah oo 20 la ka hor dhaamisa warbixintaas oo qoraalkeeda iyo sawirkeeda Facebook aanu ka soo tixraacnay kadibna aan maaragtay sameeyna inaan gurigi booqano iyaduna gabadhii nolosheeda waxba laga bedelo maalintii ku xigtay bi ah loo soo galiyay gurigi si ay uga maaranto in meel fog oo masafa ay bi ka doonto iskuul baa la geeyay sidoo kale waxa jirtay lacag telefishinka shabeelna lagu soo hagaajiyay oo ahayd $1,617 oo dhalinyaro Mareykanka iska soo aruuriyeen inaan sideedii aan u geynay oo warbixin kale aan ka soo sameynay waxa jirtay hooyo weydo ku sugan waan gartay waa ugu doonaa bal in daawadayaasha waxaan jecelnahay inaan la daawadaan in warbixintii 15kii bishii 9aad ee sanadaha 2019ka aad ka diyaarisay gabadhaas Ifraax oo saameyn badan ku yeelato xataa baraha bulshada aad loo hadalhayay oo xataa mas'uuliyiin ka sirtay dowladda ay xataa arintaas ka hadlay marka waxaan jecelnahay keedka inaan dib ugu laabano warbixintan oo baxday 15kii bishii 9aad sanadaha 2019ka ismarkaan uu diyaariyay wariyaha Maxamed Safeysan baaminta jirigaan biya ah إفراح إلياس وهو شهدان مالين لها اه اي او قابل سان تاي قويس كيدا سبول كا قبردان ير اي اغون تا شقادان علوس وحا او سي دار دروفا كالي او اي وجه يان ايدا اي قويس كيدا سيدا اي شبه لتيفي او شاك تاي اي ييداد آمينو محمد قاسم اي ييداد اه قبرد دير انك صورت جيرقامن اي قاد كان دان اي دروف ايدا او جيني سمسا جدال الدوني تاي كبرد ايدا مال اي جان is garsi swafanta malaha jeer gaamada day geesan wax ka soo qaada malaha soo jiida dal oo soo jiideeso ayda soo saarsaneeso wax u saarnaayna ma arkayso ceelkaas ayda kaliga soo wareegsaneeso darbi saarnaayso marka aniga qof micnaha xanuusan oo micnaha ayda qof jabsan waa wax biyo aroore malaha isleeda cunubti maanta gabadheeda ilmiheeyo meeshaan wax joogan waa mahad maxaate ee أحمد يو إفراح رياس مانت واحد دريال مانت إيه يستان إلها أورت مجرت واحد كلو لين حلو داس واحد لقى كري أو عيد كاس أي عنان واحد صار يبان أي بعد أي كسوسيان
إفراح إلياس أو داود يالكو أركتين براها بلشادة غارهان فيسبوك يدا أو عقعد أو جيرغان كان بيها أودة وحان صوبوغاني غوريغيدا وحان لكولاني قويس كيدا هادا أنيق إفراح وحان أسعونا عيلكا أي كسو أرورتو أو لاميغا كويا له أغارك سيدكا هالكا أي دقيه نواكام كان أو أهدنا عدن بي حرونتا بارلمانكا مركا هادا جيرغان كا أي ودوا فاروق meeshan tagayna biyahan soo aroorina laakiin markan aniga soo qaadaya Ifraax Ilyas biya aroorku waa shaqo sidoo kale ay la wadaagaan caruur aad u daayir oo ku nool kaamkan talaabooyinka u jira xarunta baarlamaanka Ifraax Ilyas aan ayay jirna biyo soo qaada haye Ifraax ay ka waran wax ma barata maya haye hadahay waydii wax barashmi geenin jirgaanka biyaha marka awoodid ka waran culayska seeye ma dareenta ha haye marka maalinka samiyay biyaha soo aroorta ha haye maxaa ka codsanaysa umada muslimiinta Soomaalida agoona tahay way ku arkeen adoo cagacad in biyo aad aroortid qoyskiina waxa waa xaaladooda waa arkay ka waran maxaa ka codsanaysa dadkaas إن الحبرش جاية أو غرفي عن نجديان. مستقبلكم حاجة عشان أنا نقطة مركة أو حبرتي. معلن. ضدك أنا وحبرتي أرجع جميها. هي. هل كان أنتاجنا هاي أني جيو إفراح وجبت أي كارور تمالين كستبيهن يدو عقد بي مرتا حرون تبرلمان كهرتيسة. ماشان وح يكوت الله. الباب كان لقى قالوا بارلمانكا إفراح أو جبر ير أو أجان أو قيس دنيا ركسو جيدا أيانا مالك سهر مرتا حلبا نظا بارلمانكا سوماليا كرسي جوا حي أكفر يعني متلاد شعبك لكن مركا هدا قد اكتد دنو هذا جار كا يمشين كا يك كين يعني مدح هذا صار أي هول أكفلن إفراح يدت كلمت كا إني كهلام بقوم بعنا محمد صوفي سنة شبل تي في Muqdisho atay in safeesan wa arkayse in warbixintaasi aad ka diyaarisay Ifraax Ilyas gabadhaas miskiinta ah ee cagacad markana in jirigaanka labatan laha oo markii la isku bardhigo laga yaabay in miisaankeeda inta uu leeyahay iyo biyaha ay qaadaysay inay kala bar yihiin ama isku dhow yihiin markii warbixinta maalinka aad aadaysay oo aad diyaarinaysay bal dareenkaagi iyo qaabka bal dadka la wadaag inta badan waxay arkaan adoo warbixinta diyaarinaayo dadka waxay isweydiyaan safeesan markii warbixinta diyaarinaayo qaab emotion ahaan ama dareen ahaan bal waa maasantahay Cabdicasiis Cali Guleed warbixintaas oo aan diyaarinay 15ka bishii 9aad runtii waxaan xasuustaa iyadoo subax ay tahay in baraha bulshada sawiro la soo dhigay oo wiil dhalinyaro ah uu qaaday oo suxufiyaan ahayn in saameyn ay markaasi yeelatay marka waxaad ka mid ahayd ama aad ahayd shaqsigii igu dhiirigeliyay in aan guriga aan tago oo aan raadiyo gabadhaas cagacadad oo baarlamaanka hortiisa biyaha ka dhaamiso iyadoo aad u yar madaxa ku qaada shaqsigii igu dhiirigeliyay anigu go'aan aan qaatay oo aan sidii u raadiyay lambarkii aan Facebook-ga ka tixraacaya marka warbixinada yacni marka aan sameeyneyno kulli qofku markuu dhiban yahay waxa jirta dareen bina aadanimo oo ma aragtay ku galaya macnaha qofkii dhiban kulli qof kasta oo islaam ah oo damir lehna waa sidaas waan qiyaasi ama u badan tahay marka waa ku guuleysanay runtii inaan dadka u soo bandhigno oo aan booqano inta badan warbaahintu hadda labay u kala baxdaayo social media iyo professional media oo ah shaqada annagu hadda aan hayno marka inta badan waxa lagu kalsoonaan karo waa mid anaga hadda aan ka shaqeyno oo faafreeb iyo faftir bay leedahay Facebook laakiin inta badan waxyaabo oo propaganda ah iyo waxyaabo iska dhacayda la soo dhiga dadku inta badan ma xaqiiqsadaan marka dadku marka waa aaminayaan warbaahin caadi ah markay wax soo gudbiso markaan soo gudbinay runtii aad bay dadka Soomaaliyeed wax u soo tareen qoyska ayaa loo geliyay gabadhii baa waxbarasho la geeyay lacag badan oo anagu qaarkood xataan lagu soo hagaajiyaan u geynay marka waxay ahayd runtii warbixin reerku ay ku barakoobeen anagana dadka maaragtay Soomaaliyeed ay nagu amaaneen oo ah yacni wax loo baahan yahay warbaahintu inay qabato
ودك عن هاللي كرنا أيوة هذا شو صفيان وأنا وحياة بها أنت بنور بهين تلوق بهين هايو آه إن دتك عاوز كقريب قادة تونك وناجة إن شبه لنا أرنس وتجمعتها مركا إن إفراح إن وسبد الشيء نورشي دي إن قاب كل سبد الشيء تبلو قليه إن دكسي على قليه سكولة وحبي برتا هذا نوقف عن أي شيء تا مركا مركا لقصوا تبا إن الله كسكو إن شبه لا بهيسي مقال كيدي ودتك ولا له هذا مسلمين ترى هذا الدواء ده دلك جوعي مركا أركان يبعتها هي استقبال داسير كتبنا حقوقته وكود بينا وحاكو قلت تور بحين كلو عاد كدياري سي ويل آن إفراح كيرين أمبا كود داعد حدي لفيريو إسلا مركا أنا شقادو أو قبنا إيه شقادو دي بدن إنو عربو إيو قددك إنها بابورت أمر لاميغا صدنك سلان جعلها وفيدا عانا ويركز كسرنا، هالكاس يكون كم كقادنا أي، سمر كان قارك ده لقيا بابوس إنه حفكم ران، وحقو استعماله إنه جقف أدوير، مر كهالك تكتي وربعين تيار قصود دوبتي، بلنا لو ذا وش كذا سكوب لعوت. وما سنتها عبد عسيس وحي هيد ويلكاس أو أنقياس مجلسين وها عبد عمر، ليه يتبان كبشي سجالات وشني يتبان كان قبل دنك دياري. وربحنت ويل كان مركب وإيه قرشي سنيد مال إن أنا وجاري سارن أي إشي ذو قبته أو نواحي جاس صح مريا ويل قاعد ودائر أو عج عدل في تجيسو أو دروف ديف قاعد وين أي كم وقته باورته يعني وده سؤال أبر برسن سدا إسكت دوا مريا حول جا أي بارك كسو هذه إندي سيسن كيس أي وده جليان مركب قاعد بان أروح مع ذي نورشة ويلك أو أن أركي إن أي تهنول أو أقل من ما دام ويدير وياهي نسيم وكف عنا لا يدير وياه شيء إنه هلا واحد برا شيء دري المركز هسا أو كل فتينا عن بعضه إله إنه يقول دوي إن أن أطلع لحية طبعا كبشي سجالات سيد عن صار شيء جي ويلك السمر كان لش كستي وحاو ويش جي أبي سينو لتهويل سو حنون سنة أي دجنت هاي ويدو أو أعمال دولتك مقدشة كعودتك برك عياشة كسو برك عيدا قال هذا إيوه أباريه كجرى قبرك شبه الله هوسة تدخلوا مساكين وهالكاس مدة إسكدجنا وقولي عيدا جناية مال مقال هذا لقى ساري برك وربحين بانجليي وربحين تاسيد ضد بدن باكسو في العلية ونسملين ضد أهبا داوضي وحي كلفتين لصو عويس كي لصو حري رويل كي نورش سي وربح وحبرشي سي لدمانة قادو مركبان قدام بسي إنه دول حقيقي مش وجوه غير كم عرقتي وحبل الله جسوع جاي سيد محمد ويشكتي إسكول بين الكتاب يتري دوكسي مركب مش وجوهي أو دنتو أي نص صور تجلم ويسي حال ده بدن أو نقول حيران سيد أمني بأكل إن عن تنو وحنج على يسح تا إن عن يعني نرش كده ونرش ورا عن سوقد بيا لكن ظروفته أي صور تجلم ويسي هالكاس إن عن تبغى باندرت مركب وربحين تحسون السداسية هيد أو رنتي دتكو أي أد يعني ولا يابين أو أجرن حين وربحين ندي دتك تبع ليس مولي بعرورته عن سوق بيننا أي كجرتي أو وحي هيد وربحين تيس الدحال وان قرتي وهاك إن دعوة ديال إن لا دعوة ذا أيضا حسب ما أنت هاي إن لواتن كبيش عن نوفمبر إن الدونك اللي ود بعد دقيقة يي يمعلن تعرورته الدونك إن أنت بدنا وربحين ده عاد عن سوق هذا قيب كأهين عروس سوماليات كواسي أو نلاشة لهر دمي وربحين تاس ويل كاسير سجن أول كحاقة إن الله دعوة وود مشغول بدن بالسميلها قارد يعتير وجباهن عبد عمر وح وججب كجد كان يسكحر ورشد عانها إيه البركة وأركا فرصة سي كابي سنلاشي سبل سوحن لأجين أنت أي شقذن سيس عن كرتو قد كعروس شقدان قرما بلودي سدع بلك دكوري هاي مركا مركا عاد عرق الشبت محا اللقسية كون كوشي مركا بابور طورن مكسيسا ما كوكولي واي هاي مركا العق محاد كيشا مال انتي بحيو إلا سو عرف للاقلا مر لوات ومر سدان أب مي أقول انتي هو ينا وعنو سنت العق تحقيق يسا مركا هو ياسيا واي هاي مركا عبدي وشقدان يا كوكو دليلي معناه ما أذاق قانص إذا أنا بلود مسقفة كوشة أو كيري شغلة عن قبو أنا لا قانص والله مركا عرضة مركا عاد كوشة بتد جدك بابورتو صعد كوا ذكورة نظيف واي عبد وحور رجينا يا إن حرفدا
عيد كشوبيست اللامية دا بربراي وسي وطا انتا او هلي فرصاد كالي او ميدان كالي بيار هانتيو وحيريس جوك او سي درسنا اسكراف يا دي وحيريس تمي افرسان عمل ديك الا افرتون جير غورما مركز سوق شا صبحي شغدا سوعي سلاد دي سوقنا يا سلاد دي انتا هالسا على قيرم غورما كتكا مغرب واي هاي شقوين كله أو أثور يسوق بتم يجرا. هر شخص سوق. آه كم إذا؟ مكانك. واي هاي واي شق في عن بعيسى الله كبرك يا إن شاء الله شغلك في عن يا مستقبل في عنا شنو كور جينيا يا دبو أيوة ما صح. مالين والبا أيو تاجين يا هاي عد عد أد أكلل أفكي س يندي س يسن كي سنة وح كبر سمع عرو. waxa uu ahaa shaqo muhiim ah oo ay tahay inay qabtaan dadweynaha halkan degan iyo sidoo kale dawladda mararka qaar waxaa jirta in darewalada iyo dadka halkan isticmaala ay sanbataa dareensaneen oo laga yaabo in macna weyn uu u sameeyayso ku kashilin ee ay siinayaan wiilkan yar ee agoonka ah ee shaqo muhiim ah hadana haya xasan oo saani ay xasan oo meeshan waxa ka mid tahay darewalada ee bajaajka wada ee meeshan mara sax ka waran sayo aragta wiilkan shaqada u hayo wiilkan waa shaq fiican buu hayaa wayna wax laga qabto waa shaqadan oo hayno shaqo fiican oo helo way yahay ciidu laami ku shuba idinka mar lacag ma siisan ha mar kun waa siina loo ku waxan jabayn waa siina adu wali wax ma siisa ha badna waa siya haye ha ila goor ma ku arkay wadadan dhor bilan ku arkay dhor bilan soo mar oo ku arkay cunuga yar soo wax ku shuba haye ha marna ma isku dayday inaad dhiri gelisid inta u soo dagtid walla may laakin ma baka gaarna laakin waxan haa jeebka da kaasha waa sii jir haye haddan waxaan jecelahay inaan waxa uu sheegay ninkan inaan shaqadan shaqo fiican ilaahay u saaro oo dadka ay shaqadan iyo waxbarasho iyo wax ka wanaagsan u sameeyaan haa waxbarasho u sameeyaan dugsiga geeyaan iskoolka ay bixiyaan daryeel xataa u yeelan miskala amal fiican u yeelan waa shaqo aad u dhib badan balse ay noloshu ka gashay caruur aad u daayar oo uu cabdi ka mid yahay maxamuud soofaysan shabelle tv muqdisho maxamuudow markii aan kasoo tagno warbixintaasi inta madadku ay is weydiinayaan warbixin markaad diyaariso waxaad samaysaa wax la follow up ama inaad dib u raacdo warbixinta aad uga harin meesheeda marka warbixin markaad diyaariso oo dadka la soo kula soo xariiraan oo aad lambarkii meesha aad ugu qorto oo la arko isla durbadii warbixintii waxaad samaysaa inaad dib u raacdo inta badan dadka amba warbaahinta dalka gaar ahaan kuwa muqdisho aad arrimahaasi uguma badno bal arrintaas ka waran waa maasan tahay waa sida aad sheegtay cabdicasiis warbixinada sida caadiga ah oo shuruucda saxaafaduna ay qabto warbixintu marka ay tahay yacni sheeko aan xirnayn oo dhinacyo badan laga eegayo oo furan waxay yeelanaysaa in yacni sida aad sheegtay feedback ama in yacni dib inta loogu laabto oo wixii markaas maxaa isbedelay tusaale ahaan hadda magaalada muqdisho waxaa u badan inay qaraxyo ka dhacaan safyaan warbaahintu waxa ay yacni ma aragtay xoogga ay saartaa maalinta ugu horreysay ee qoraxu uu dhaco meeshaas intaasaa ku dhimatay intaasaa ku dhaawacantay laakiin si la mida maalmaha kale dadkii isbitaalada loo geeyay dhaawaca xaaladoodu yacni seebay isku bedeshay dadkii qaar ma dhinteen ma nool yihiin ma dad baa yacni xaaladda waddanka ka jirta ee caafimaad ay arrintoodu ka culus tahay oo u baahan in waxyaaba saasoo badan la isweydiiyo marka warbaahinteena soomaalida waxay inta badan ay diiradda saartaa ama xoogga saartaa dhacdada maalinta ugu horreysa marka si taas aan uga duwanaado warbixinadanna maadaama ay yihiin warbixinno dad masaakiina dadku marka kow aan u soo gudbinay way ka soo jawaabeen dadkii waxbay soo tareen waxaa waajiba inay dadka marka arkaan noloshii qofka inay isbedeshay in kale safiican ha taasaa marka igu kaliftay inaan mar labaad aan dadkii ku laabto oo dadkii aan warbixintii warbixin ka duwan si qalbigooda uu u qaboobo waxtarkii iyo ma aragtay garab istaaggii walaalahoodna ma aragtay ay u rumowdo oo xaqiiqo u noqoto taasaa markii igu kaliftay inaan inta badan aan sameeyo mararka qaarna warbixino badan oo waxaa jira aan suurto gelinayn inaan sameeyo oo xaalada ammaan meelaha markaas qofkii uu tagay oo kale tusaale ahaan warbixinta kolestiyaasha oo kale xarun waxaa la geeyey dadkii kaxeeyey iyo nalomay soo wadaagin maalin kalean waxaa aragnay
وربحين وريه كتير شباب لو كدي أنا مشاس إلمي أو كتيرة صح سكدي سان وارقني كحياة بس أصلاً و و وإسكجيران وان قرت مركي إنه حام قاعدنا هنا إن دتك قاركودني كروس الحريرية مركي وحلاط ترى باهنتي أن باهنا شباب لحان يعدي وصف يسرع ها يورياش كلا وربحين ذكر إنه صار صعدة أن كوي جدون إن معنا قاركود دتك نسو حريران حرونتي وده هو عبان ورد تري كدب نسيدي معنا دتك وحوط تري ديبو أركان إن مريه كذا الشيء وحتر كرودا قاركودنا حاليا من إسكا مصان عم سكر وغاتان waagaagayn daawad iyo wali waxa daawaneysan barnaamijka deerada shabeelle oo aan ku eegayno inta badan warbixinada saameenta yeeshay ee sanadkan TV ga warbaahinta shabeelle u baahiyay gaar ahaan kuwii uu diyaariyay ee wariyeena ee maxamuud cabdinaas soofeysan oo kamida wariyasha ruga cadaaga ee shabeelle ka shaqeeyay ee cabdinaas ee soofeysan markii laga hadlayo ee diyaarinta warbixino inta badan warbaahinta muqdisho looga baran een inta badanna waxa la lahaa in diyaarinta warbixintu waa arin aan dib badan inkastoo mabaadiida warbaahinta markay laga hadlaayo ama saxaafada waxyaabay waa santay qayb ka tahay ama tir kamid ay tahay in dadka ay wax tarto wax u qalato marka in marka aad eegto in qaabka in maxaa markii hore ka hor istaagsana warbaahinta muqdisho inay barnaamijyo noocaan oo kale taa oo warbixina la xiriira oo bulshada taabanayo oo dareenka shacabka soo gudbina inta badan waxaan aragnaa in ka warbaahinada la daawanayo ama telefishinada caalamka ama kuwa muqdisho iyo idaacadaha laga yeesto in aad looga hadlo qaraxa meel ka dhacay laba siyaasi ah isku dhegan meesha jira meel hebel lagu qabtay baarlamaanka maanta madaxa isku jiro wasiir hebel iscasilay waxyaabaha inta badan ee warbaahinta ee aad ugu mashquulaan bas inta badan way yar tahay in wariye soo gudbiya ama warbaahin soo gudbisa maalin walba sida shabeello kale in arrimo la xiriiro socialka ama bulshada sida ifraax oo kale wiilkan haddaan arkaynay iyo kuwa kan oo soo socday iyo kuwa ka soo sheekeenay iyo gabadhii weydoo deganeed ee afgooyo lacagta uu geenaysay marka warbixinadaas maxaa hor istaagsan oo wariyaasha ay masama way ka daboolan yihiin macna waa mahadsantahay cabdicasiisow su-aasheedaas muhiimka ah inta aanan u gudagelin sax waxaan rabaa inaan dib ugu laabto hadal aad tiri oo ah soo faysan oo rug cadaa ah safiican runtii waxaan u malaynayaa in ammaanta aad ii badisay rug cadaa anigu ma ahi oo rug cadaagu waa wariye ama qof yacni muddo badan iyo waayo badan soo joogay laakiin waa dhici kartaa in aad ii garato inan shaqadiisa ku wanaagsan aan ahay may wariyaal badanjaaskula kaftamo marka ee su-aasha wariyaal badana micnaha oo muddo kugu daydana waa arkay oo warbixinada qaabka u sameeyso kale u sameeyo oo inba iweydiimiga magaalada tago dhan inaa soo feysan warbixino badan u sameeya qaabkaas iyo wariyaal shabeelle inta badan marka taasnamarka waa mahadsantahay cabdicasiis marka arrintaadan cabdicasiisow horta yacni hay-ad walba oo warbaahineed kolley marka la asaasayo ama la unkayo ujeed baa jirta loo sameeyo ujeedooyinkaasiba ha kala duwanaadaan warbaahinta yacni maaragtay dad baa maaragtay u samaystay in ganacsi ay u noqoto oo ay halkaas ay yacni dhaqaale ka abuuraan dad baa maaragtay u samaystay in warbaahintaasi ay wax ka bedesho waaqica dalka isla markaana ay ka qayb qaadato dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalkan warbaahin baa yacni loo samaystaa in maaragtay jaranjaro ay u noqoto qofkaas yacni ownarka ama milkiilaha ah oo mansab iyo maaragtay manfac siyaasi ah ku raadiyo marka ahdaaftaas kala duwan ayaa maaragtay ay warbaahin kasta u ekaanaysaa safiican ama ujeedka warbaahintaasi loo sameeyey way u ekaanaysaa macnaha warbaahintu marka kolley warbaahintan shabeelle hadda raggii maaragtay mashruucan TV-ga aasaasay maxamed amiin ustaad maxamed cabdi afgooye ujeedkoodu wuxuu ahaa inay wax ka bedelaan jihada warbaahineed gaar ahaan warbaahinta muuqaalka laska dhex arko runtii taasa annaga oo dhallinyaro saxaafadda muddooyinkii ugu dambeeyey soo galay ah oo ku cusubo fursad noo siisay in dadkiina ayna bartaan aanan fursad u helno sheekooyin iyo warar horey aanan u diyaarin jirin marka taasay ku timid in aanu ka duwanaano warbaahinta kale kolley yacni higsigaas ama fikirkaasna inuu miro dhalay waxaa daliil u ah ay la yimaadeen ustaad amiin iyo ustaad afgooye iyo ustaad shiil warbaahin badan oo yacni caalami ah kuwa soomaaliya ka howlgala oo horey aan waxba u samayn jirin arrimaha bulshada ayaa yacni suuqii markaas nala soo galay oo tartan in iyaguna bulshadii ay wax ka sameeyaan oo hadda magacyadooda xaggan aana ku xusayn waxaa loo baahan yahay inay tahay ha marka taas waxay ii xaqiijisay
إن يعني فكر كل وأساس تفيقا وهاين جهادة وربعين تها وحكبدله صفي يعني وحبنا وكبدله هبدنا قرشيال كله يا صوص على السلام في أيوة وحبنا وكبدله وربعين تها صمالي ذا إن واجاك إن قريب جدا بان سو جهني إن واقصو الشيء كأنه وربحنا بدنا عادي على السي وريال كله تو وربعين تها كله هالجلا وشبيه لك على شقينا أيجنا وربحنا بدنا وعنا كلا دياري وأيجنا برامج كان أنكو عسومي دانو سمر كان كهل دانو إن درينكو ده يصير وربحنا ده ده بولشدة وصف على السي مركان أيجنا وربحنا تيو قدم به السي تطبعت كان أما بيشان عادي على السي وحق هدول عريانا isla markaan iskuul dhiganayay kadibna iskuulkii laga soo ceyay sidoo kale lagu soo ceyay inkastoo aan galin sababaas warbixintii aad tagtay isla markaan waxa ka sii darneed oo arintay meesha warbixintii aad u xisay ahayd guriga gelisay guriga wiilkan yar ee kasoo kacaayo oo ah guri macnaha iyo xaaladda yaani isaga haysta ee yaanimada ama naafada ah in wax yaray aan kala fog ay ahaayeen sax adiyaar waruntaa waxay ahayd Cabdiciiso labaatankii bisha November oo ku beegnayd maalinta caruurta adduunka waa maalin loo asteeyay oo caalami ah ayaa waxaan ku fikiray inaan bal aan yaani maalintaas anoo ka duulaya in aan raadiyo caruurta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa yaani disabled-ka ama ma aragtay naafada ama awood aan lahayn ama baahiyaha gaarka qaba in yani ma aragtay aan maalintaas aan ku dabaqo oo aan raadiyo qof saas oo kala ah sheekadu ba agteeday taali guri nagu dhow oo u dhow warta siigaale oo ka tirsan ama ku taala degmada Hodan ayuu cunigaasi ku nool yahay wuxuuna ma aragtay degan yahay guri jajabay oo gurihii dagaalada sokeeye ee Muqdisho ku burburay kamid ah oo guriye buushash ah markaas la dul saaray kor ashada ka cunig markuu lugtu la yahay guriyaha marka waxaa loo koraa jaranjaro sax ujeedka gurigaas loo dul saaray oo buushka dhulka loogu dhis looga dhisi waayna waxay ahayd in wartaas marka roobku u yimaado biyaha yaani ma aragtay soo fataha ama biyaha yaani ma aragtay marka wartu ay buuxsanto inta soo hartay haraadiga inay gurigaas soo galaan oo dadka halkaas ay barakac iyo ma aragtay saameyn ay noloshooda ku yeelato marka warbixintaas ay ahayd sheekadan marka ka dhaxlay in cunugu muddooyinka ugu dambeeyay gurigu iska joogay oo iskuulkii lacag la'aan iyo duruuf dhanka qoyska ah looga reebay marka hadda in sheekada waa sheeko cusub oo weli taagan bal marka waa laga soo jawaabay dad badan baa kasoo jawaabay qolyo kambariya ama artireerkii la xiriiray oo hadda aanan hordhacayn waxay u ballan qaadeen in guri loo dhisayo sidoo kale waxaa jirtay dad badan oo kafaalo qaaday qoyska noloshooda iyo cunuga waxbarashadiisa lacag kala duwan u diray maamada siday ii sheegtay berri waxaan soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan iskuul ka mid ah iskuulada facaweyn ee magaaladan ku yaala in wiilkaasi iyo walaalihiisba ay damaanad qaadeen ama kafaalo qaadeen waxbarashadooda ilaa dugsiga sare oo warbixintoodana aan soo gudbin doono safiican oo macnaha ay u balan qaaday inuu dhigan doono waa arrin lagu farxaa wiilkana aan tusno daawadayaashana mar kale waan gartay in daawadayaal waxna la daawataan warbixintii wariyeena maxamuud soofeysan uu diyaariyay 20-kii bishan ee wiilkaas aadka u dhacday yar samarkaan naafada maxamed xuseen xasan waa ardi 12 jir ah oo naafo ka mid ka mid ah adimada hoose iskuulka kama uusan iimaan hadda hase ahaatee wuxuu xiran yahay dharkii iskuulkii lacag la'aanta looga soo eriyey hadda waxaanu dib u milicsanaynaa innaga iyo qoyskiisaba xaaladda sida ay ahayd marka uu iskuulka aadi jiray kana imaan jiray tani waa nolosha dhabta ah ee maxamed maalin kasta ayuu sidan u fuulaa jaranjaradan macmalka ah ee aqalkoodu u korsaaran yahay saas ayuuna uga soo degaa si la mid ah maxamed waxa la ii sheegay in dhowr mar uu ka soo dhacay jaranjaradan dhibaato badanna ay gaartay waxaan rabaa hadda inaan anigu laftigayga aan isku dayo bal aan fuulo jaranjaradan oo laftigeeda dhib badan laga maray inkastoo dhibaato badan ay tahay oo mararka qaarna la ii sheegay in maxamed laftigiisa uu ka soo dhaco hadda waxaan dareemaynaa aniga iyo maxamedba ammaan iyo in jaranjaradan macmalka ah aanu ku tagnay guriga laakiin in mar kale ay sidan wax noqon karaan ma ahan mid annagu aan ka jawaabi karno
أنا حريدا بحمي حسين حسن علي دها أنا حطلون حابدنا طلون هاي أنا عرض الله بعد استوت حلو شبري تعال وشبري استوت براقة قارو إن بعد دعاء ميشان بعد الناس دعاء ما يعانون مدحا أنا بحرب هاد أدم استوت هاد أدم إنه حرينا لو فاروا محمد oo sanad dugsiyeedkan fasalka labaad dhiganayay ayaa iskuulkiisii hore looga soo ceyriyay daruufo dhinaca qoyska sida ay Shabeelle TV u sheegtay hooyadiis Hodan Cabdi Xiiray iskuul la awu dhiganay iskuulka lacagta ka bixin waayay 15 bar iskuul aan u ahaa midkan oo hay'ado lacag la'aanta ah uu tagay asagana waxay dhayn sanadka cusub aan wax cusub qabanayna oo qorayna haddii wax cusub ma qaban karno waan u jeedinay meeshaan baraag waay كان جرت سمركو لما دخل سومران بمركو عرف كا سومران وا كسو دعا صدح جر عملو كسو دعا لا اله الا الله كو مغارسين ما كان قد سنهنا وحنا تري كرا ان تران دكان يرا اي فرنا اول بو امد اي عمرتي دكان كين بي يا لبخا وحا سارتي بي يا قادايا محمد يا ولاليس وا فرحسين هدا لكن رجدودو مستقبلكا سدا اي اهان كرتو لما سادالين كرو arurta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa qoysaska danyarta ah ayaa haatan wajahaya xaalad nololeed iyadoo waxbarasho la'aantuna u sii dheertahay maanta waxa ay ku beegan tahay 20 November oo loo asteeyay maalinta arurta adduunka waaga ka indha wadayaal wali waxa daawanaysaan barnaamijka dirada Shabeelle ee qaybii sidan baan ku wada jirnaa een maxamuud oo dhowr bixna ka soo sheekeynay qaar kan een dadka baahiya gaar ka qabo arur ee dhibaateysan imika diyan mid kamid warbixinada aad gaarisay aan soo qabto warbixintan way ka duwan tahay warbixinada kale waa wiil Soomaaliyeed aqoon leh jaamacadii hadda dhigto gabadha u mareyso isla markaana bartay in cilmiga xanaanada xoolaha isla markaana hal abuur cusub la yimid inta badan warbixintan waxay aad ku eegtay dhanka hal abuurka hal abuurkaas oo la yimid muddo ayuu guriga la fadhiyay ama magaalada uu ku noolaa marka warbixinta aad baahisay oo aad wiilkii aad micnaha qaab kale abuurkiisii aadan hoos sheegi doonee oo micnaha dadkii aad u baahisay isla markiiba shaqo uu helay taas waxay ka qayb qaadatay in dhinaca shaqo abuurka oo dhalinyaro badan oo aad waxa jirto aan shaqo haysan oo hal abuur la wiilkaas la mid ah ay kuwo ka habo hal abuur fiican haddana daawadanayna waxaan jeclaa in la soo xariira si aan u baahino oo aan u tusno bulshada Soomaaliyeed iyo shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed in wax u qabtaan hal abuurkooda si looga faa'iideysto bal warbixin soo maasantahay Cabdicasiiso waxa uu ahaa wiilkaasi Maxamed Cadaawi lagu magacaabo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool waxa uuna hindisay inuu sameeyo yacni mashiin macmal ah oo fiiqaya yacni ukunta digaaga si digaag badan halkaasi oo bacrimin lagu sameeyay u soo saaro oo dadka uu uga gato marka fikirkaasi waxa uu ahaa fikir uu muddo guriga la fadhiyay oo uu dhaqaajin waayey laakiin nasiib wanaag maalintii aanu kulanay oo warbixinta aanu ka sameynay waxay u noqotay yacni ma aragtay waa cusub oo u bariyay sida uu ii sheegay kambani baa shaqo siiyey oo digaag iyo arrimahaas ka shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku nool ayaa la soo xiriiray oo lambarkiisana soo weydiiyey Shabeelle ahaan oo uu u sameeyey mashiinkaasi macmalka ah oo halkaasna waxay uga noqotay shaqo abuur marka waxay ka mid ahayd tiro warbixin ah oo dadka yacni hal abuur kala Soomaaliyeed aan sameeyey waxaa sidoo kale ka dambeysay laba nin oo da ahaan dadka da'da weyn ee ku jira oo dadka gaagaabana oo yacni sanceeya oo sameeya digsiyada iyo burjikooyinka iyo iyaguna aan sameynay marka tira warbixin ah ayaa jiray oo sidoo kale abuurka ah ha dhinaca hal abuurka oo dadka macnaheedu dibada leh ujeedkeena ay tahay inaan dhiirigelino oo si dadku ay wax ula soo baxaan warbixin kala jirtay oo yacni isticmaalka cuntooyinka dalka dalaga ah aan ku dhiirigelinay marka taasoo ay yacni ahayd in ma aragtay dadku ay wax qabsadaan oo aysan dad kale waxba ka sugin ayagu ay ma aragtay isku tashadaan
وهاي إن هذا ما سنتهاي إن دعوة ديال إن تاس يعني جعلنا هاي إن كسر جبر جبينه إن برامج كنا دراب ده شبه إلا وحلاه ما كنا جبرتين إن كده وطن تي في كشبه إلا وحنا هاي بدأ سأل جولات إن برامج كوا حاجة رقيب قليه إن محمود عبد الناصر صار في سنة وكم ذا ورياشة تي في كشبه إلا إن هذا ما سنتهاي ما أنتن وحنا كوي جيني وربحنا صامين تي شيء لقصوا جوابي تي في كشبه إلا وبهي جارهان قار كم ذا وربحنا الأودياري إن وريه إن محمود صار في سنة كنتي جبجبدي سياسي نبتقلي هديو برامج شان كل عارفه وحد بيقول دالع عن كرتها برهاب وشيء عن كل الناس إذا فيسبوك يوتيوب كشبه لطيفة صدق فحنا كبار كرتها بر تويتر كان كل الناس شبه لطيفة عن كل ما سنتين دعوة شد برامج كدي رب الشبه له